abiy oo wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa eo fashal ka soo food saaray damiciibadda afrika gaajadu waa mid ka mida mushkiladaha dhalinaya colaadaha ka soconaya dhinac walba oo qaaradan madow ka mida itoobiya waa dalka labaad ee xilligan ugu dadka badan qaaradda afrika iyadoo haddana abuuraysa mid ka mida xiisadihii ugu sii dari kara xaaladaha qaaraddan ka aloolsan waana daandaansiga ay kula kacday dalalka ay dariska yihiin oo ay masar iyo soomaaliya qayb ka yihiin labadan dal oo ay colaaddooda soo tixnayd tan iyo qaarnigii shan iyo tobanaad ayaa dhinaca kale dagaalo lagu huubtay waxa ay dhex mareen tan iyo bilowgii dowladnimada xorta ah ee afrika oo badiba ka soo bilaabata kun sagaal boqol iyo lixdank in labadan qaran ay mar kale isgacan qaadaan ayaa qaaraddan sabolka ah uga sii hulcin karta muqdisho waxa ay muujisay inay wax walba u huri doonto biyaheeda haddii adi ay culays milatr la timaad eshiiska dhowaandhex maray labada dal ee turkiga iyo soomaaliya ka soko waxa ay muqdisho ka faaiidi doonto hadana waxa uu dhinaca kale kordhinaya loolanka ay quwadaha ku dhex jilayaan qaaradaha afrika iyadoo weli reer galbeedku ay xawilaada mushkiladooda cuno ugu bedelayaan qaarada afrika hadana afrika iyadoo idil weli waa isku gacan badxaynrig xiisadda sii kordhaysa ee soomaaliya iyo etoobiya colaadda sanad jiirsatay ee sudaan iyo afgembiyada ee galbeydka qaaladan afrika ayaa dhammaan xaaladuhu cadayn u ah marka loo soo laabta itoobiya colaada gudaha gaar ahaan mida kooxda fano ee ka dagaalanta waqooyiga galbeed ee gobolka amxaarada ayaa sii kordhaysa i saaci lasoo gudbayna dagaaladii dhex maray kooxdan iyo ciidamada dowlada federaalk ee itoobiya waxa ay labada dhinacba ka sheegteen guule waaweyn iyadooo dhimashadu xilligan ay sii korortay r-ul waaar abi amed am xaaradu waa ay isayaan oromo waa uu lumbiyey tigreena laba sano ayuu kaga dilay kumanaan qof welina waxaa la aaminsan yahay in ay sugayaan tigreedu marxalad munaasab ah oo ay dib ugu soo kaban karayaan si ay kalitaliska abiy axmed foodo u daraan mushkiladahan waxaa itoobiya u sii dheer gaajada lix yo toban milyan oo qof oo itoobiyaan ah ayay qaramada midoobe sheegtay in aanay heli karin cunno ku filan maalinkii sobabta gaajadan waa abaarta colaadaha iyo dhaqaali xumida dowladda abiiy axmed hay-adaha cunnada adduunka ayaa ka fikiraya in saddex milyan oo itoobiyaan ah ay siiso cunno ku filan maalinkii taasi oo ka dhigan in sade iyo toban milyan oo kale inay wajihi karaan xaalado adag oo bani-aadanimo ra-isul wasaaraha itoobiya abi axmed isagaoo xaaladahaasi ku jira ayuu haddana furay xiisada soomaaliya kowdii bishii janwari ee sanadkan kahor waxaay qaramada midoobe sheegtay in degad la-aanta ay qayb ka tahay dhaqaali xumida ka jirta itoobiya iyada oo la saadaalinayay in sodon boqolkiiba kci karo adii aybad elabi amed oo gaajada iyo colaada dalkiisa xal u raadinaya ayaa isku biimeeyey soomaaliya inkasta oo ay qiimeyn sare ugu kici doonto hadii ay soomaaliya hub ka qaadato oo ay diido in biyaheeda lagu baahitirotbin dadka arimaha gobolka ka faalooda waxa ay leeyihiin xiisad kasta oo gudaha ama dibadda oo itoobiya gasho waxay uga sii dari kartaa dhibaatada dhaqaale mida amni iyo cunoyari ee maanta ka jirta gudaha itoobiya umana baahna in colaad soo kororta oo itoobiya kulug leedahay in ay daawo u tahay dhibaatooyinka ka taagan xilligan itoobiya dhexdeeda ee xalka adag uga baahan maamulka aabi soomaaliya waa ay fahamsan tahay in taliska aabiy axmed uu fasax ka qaadanayo marxaladaha adag ee maamulkiisa xilligan uu galay gudaha itoobiya oo uuna raba in soomaaliya naceeb lagu mideeyo itoobiyaanka is-hayaan gaajada fartah loogu fiiqo in ay ka jirto dhanka biyaha soomaaliya mushkiladaha xilligan yaalla itoobiya kuma xasili karaan xiisada laga abuuro meel kale waxaase bedelkeed nidaamka aabi axmed laga rabaa hal abuur aanan colaad deriska iyo boob ahayn oo uu ku badbaadan karayo dalkiisa xasan sheekh maxamuud oo hadda maamulo soomaaliya waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in dariiqaddan uu aabi axmed qaaday in uusan u ahayn midda ay itoobiya kaga bixi karto mushkiladaha badla-aanayd